طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعالادة ادون كم ميل والبو اد كجوكتان اخيار تقييمها اي قايها قرد ويلي باس ما نشيقيني برين اي مبريدين وحان رجين اي صوماليا سياسة دا سرسبين اي سدورشاد ماش اي مريسي ودو جيدين انقونا وحاد اكتهين مكو شاقا ايان كو قدرين maalmo waxaan idiin sheegnay haddaanu nahay jaamacadda SMC in Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho isku soo xaaqi doono Saciid Cabdullaahi Danina uu ka dalbaday uu yiri waxba gacanta kuma hayne Daniyow Axmedow soo carar kelmaddaasi aanu sheegnay maantay Maxamuud Sayid Aadan oo ku xigeenka Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ma soo gaadhay mise been baan sheegayn sheega dee Maxamuud Sayid Aadan wakiilka Axmed Madoobe maantay magaalada Muqdisho ma ka soo degay iyada oo 2017-kii ay ugu dambeysay inuu xamar yimaado Sayid Aadan oo u dhashay Mareexaan inahaasi waxaad ka aragtaa warkaan sirta ku dhisan oo aan idin siinaynay inuu run ahaa baarlamaanka waan ku soo noqon doonaa magaalada waxaa ku jirta Xasan Cali Qayre ayay qadar wadataa oo ay dhisaysaa qoliyaha murugo iyo macaluul waxay go'aan ka gaareen keligii talis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu daaqadda ka baxo ay dhisaan Xasan Cali Qayre hadalkaasi ma runba dad baa ina soo weydiiyey Soomaaliyeed oo ma arkayse ku wareeray waxyaabaha la qorayo haba yaraatee waa wax kama jiraan qodobkaas isaga haddii Xasan Cali Qayre nabad iyo nolol ay dhisi lahayd nabad iyo nolol ma aysan tuureen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ninka u dhashay Cumar Maxamuud laakiin ku dhashay oo ku barbaaray dhulka Mainland Baydhabo oo afka mayga ah aadka u garanaya maxaagana u garam garamsanayo lagu magacaabo Cabdirasaaq Eelaayow maxaa looga qaaday wax kale looga ma qaadin murugo iyo macluulo ka tirsanaa
kursiga farmaajo inuu orduud doonay xagee buu ka iibinayay international community-gu ka iibinayay isagoo nabad iyo nolol ah in adduunyada uu ku qanciyo isaga in la doorto markay ogaadeen aniga waa kuu sheegay qolyahan villa soomaaliya fadhiya waa maafiya aqoon laan ku dhahay damujadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn oo islaamaha caruurahooda caanaha u doontay futada intay farta ka geliyaan yaa cunugii oo jaqaaq caano u ooynaya 2,000 ee ka qaadanaya waalidka marka way ilaaliyeen waxay arkeen cabdirasaaq inuu adduunyada ka iibinayo isaga in laga dhigo madaxweynaha sideeda ahaanba soomaaliya madaxweynaha ayaa u doora qodobkaasi waxaan rabnaa maanta inaan bislayno waxaad dhihi doontaa soomaalida wax doorata waxaad dhihi doontaa annaga heshiisoo iswadna maya soomaaliya madaxweynaha ka soo baxaya haddii aad run u noole tahay haddii khiyaali aad rabtid aday kuu taallaa haddaad waddaniyeynaysid iyo haddaad mucaarad tahay COVID-19 iyo murugo iyo macluul idinka idin taallaa madaxweynaha soomaaliya waxaad doorta maraykanka ayaad doorta this you have to inaad ku seexatid aad ku soo toostid muhiim waay madaxweynaha soomaaliya mar walba maraykankaa doorta maraykanka qofka uu ku qanacsan yahay ayaa madaxweyne noqonaya qodobkaas inaad ogaatid waay ruushka cambaarayntiisii markii UN-ka loo fadhiyey soomaaliya xaggay raacday ma ruushkay raacday mise maraykankay raacday markaas haddaad siyaasadda geopolitica ah wax ka akhrisid soomaaliya waxay raacday markaasi dowladdan hadda noo dhisan farmaajo uu hogaaminayo maraykankay raaceen ruushkay cambaareeyeen farmaajo maraykanka ma ogol yahay horta maraykan muxuu ka rabaa soomaaliya dowladda ka dhisan soomaaliya inuu isagu soo saaro qof isaga u dhow danta uu ka leeyahay maxay tahay meesha saldhigyada uu ka samaystay somalilandna ma ahan puntlandna ma ahan galmudugna ma ahan wuxuu saldhigga ka samaystay shabeellada hoose ee dhulka mayland ingiriiskana wuxuu saldhigga ka samaystay baydhaba mayland labadaba dhulka mayland bay degeen aalad la yidhahdo uranium ayaa cubka ah soomaaliya uranium buur hakaba mid ka shishayso oo la yidhahdo buur haybe ama buur eyle hadda ka hor intoo la jebiyey ma maqasheen miina lagu xiray uranium maxaa laga sameeyaa waxyaabo badan sida elektriga adduunkana korontaa lagu nool yahay xaabo keliya laguma noola sida annaga yurub waad aragtay korontada hadday saacado maqnaato warshadaha oo dhan aa isku dumaayay balaayiin baa la khasaaraya marka uranium lambar kow iyo international way inuu yahay waddo ama international road ocean macnihi geeska africa inuu istraatiiji yahay taana meesha way ku jirtaa waana lagu loolamayaa waxaa ku loolamaya quwadaha waaweyn security council-ka sida maraykanka uu hogaaminayo reer galbeedka iyo ruush iyo shiine oo iyaguna dhinacooda dagaal ku jira sidaa awgeed marka ilaa ay hadda maraykanka wuxuu ku qanacsan yahay aan been lagu sheegin maxamed cabdillaahi farmaajo ayuu ku qanacsan yahay maraykanku ka yimaaday nin iyo norway ka yimaaday waxaa uga dhow kan maraykanka ka yimaaday nin sweden ka yimaaday waxaa uga dhow nimankan mucaaradka inay jiifteen maad u malaysaa shokoloko bangush english waxba ma reebanin soomaalidu waa dabadhilif anahan runta kuu sheegaya yaan lagu beenguurin soomaali way ku dabaguraysaa kuwa ku jaajuusaaya oo sidaas islaamnimada wax ka baxsan kugu samaynaayo markay ka hor yimaadaanna kuu qoslaaya soomaali baa u badan dad fiicanse way ku jiraan qurbahan ku aragnay kuwa turjumaan aragnay waxay yihiin waan ognahay cunsuriyadoodu waan naqaanaa marka nimankan munaafiqiinta ah oo siyaasiyiinta sheeganaya siyaasi oo dhan munaafiq uu u badan yahay ma waxaad u malaysaa inaysan isdabagurin maad u malaysaa way noogeen warqaday diraan waa laga qaataa dasbiinka lagu ridaa koobi warqaday diraan dasbiinka lagu ridaa aniga iga dhigo anaa waxaa rabta kuu filinaya bad iyo berri a xaraasho marka ay noogeen ay xildhibaannimo raadsadeen sheekh shariif xildhibaannimo ma raadsaday hadda ka hor ma kuu sheegi jira sheekh shariif xildhibaannimo u socdaa qaar baa ay caynaya laakiin marka ay xaqiiqada timaaday xildhibaan uu noqday wuu ku guulaystay la yidhi
مركاسا واجا إذن كبري ولقين واجا ساسو إذن كبري آية ور عبد الرحمن عبد الشكور وحبي وصن وراقها كوا سقين المجالد مقدس ومشرح مدعوين وبنتي بالركسة ضم بحليوان مو الصعدة أسك ماتش توجد ليتل عيسان أري مركب تقالين قلب الويدسته وي أو حوي وحبا إبره النقنين وجدده واسداسي ورني ما كان ومضى بين بي وشيء جايان يعني. كارك قبيل كبين بي مرسنا جايان يعني. قف وح يان ملي هم جرجود يلونتود يقويس كود يحاس كود يعرورتود بس كيف كرايان أنا ساسن إذا شيء جري حقيقة أنا واسداس سيدي من نقطة مسمى النقطة عبد الرحمن عبد الشكور سمرات هذا مركب يو إن كيس كلاف نينك لو أردى أبابو أمريكا وحنا ردنا أبابو يهوس ما نايا قدر عندي دون تمرك هذه ها قدر وقع أنت رسمي جاي مارك يصير مريكان كواي أفغانستان مركي طالبان هي دولة دي جرتي إيش كل حين يا أكل الدبقة هذه dawladdi wax bad lagu ridin inay baxdo ayaa ka shaqeeyay wasiiradii murtadiinta la dhig jiray oo la toogan jiray yaa badbaadiyay iyagoo xaf madaxtooyada Taliban isku wareejinayaan intaas oo hub intaas oo ciidana Mareykanka airport-ka isagoo jooga Taliban ee magaalada caasimadda joogto xabad may ku rideysay shaqaalaha tartiib ay u baxayeen diyaaradaha tartiib ay u duulayeen maxay u duqayn waayeen qadar baa waxay ka ahayd Jarmalku wuxuu dhaa fertrator mediator dhexdhexaadi dulal u kala dabqaade marka waxba yaan macnihi qadar lagu dhihin qadar waxa weeye gacanta mareykanka waay qadarna yaa masuul uga ah Soomaaliya nin ay dhahan Faad Yasiin oo beesha shanaad ah oo isku dayeen Roble iyo teamkiisi ama aan dhaho Kablalah iyo siyaasiinta Hiraab ay isku dayeen inay dileen Faad Yasiin daraadiina abwaan bedel oo ka hadlay cadaalad darada Roble uu sameynayo oo yiri waliba abtiban ku ahay bullet proof tan Roble uu leeyahay oo kale niman wata ay ku dileen magaalada Muqdisho kaxda marka walaalayaal geopolitik inaan akhriyo muhiim waa amma Mareykanka farmaajo ma la dhacsan yahay ha shaki yar ku jira hadaan ku sheegay aniga nin uu ku doorsanay ilaahay hadda Soomaaliya ma soo bixin ama Sheikh Sharif le ama ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuure waxa aad rabtaa sheeg adiga laakiin aniga faktigan kala hadlaya hal shaki bay qabaan Mareykanka farmaajo ay ka qabaan shakigaas ay qabaan waxa weeye ninkan in uu China iyo Ruushka hoos ku wato Mareykankana China iyo Ruushka ma ogola hadda kor farmaajo wuxuu tagay China ee waxaan dhigi lahaa Ruushka حسن علي قيران روس كوتري مركي وذا جرين أو أهاين الدولة مدة إيه جامين هاين دولة لكن مدوين كي قدام بي سيران كوسين أيه فرماجو لقى أيه شك جاسي مريكان كو كسر أيه هبين إيمالين شقذا أقول بدن أهاي وحوي إن روش يشين وصن هوست كو ذنن الله ينسيه مريكان كإنه صن نعوج بيرينن دناه مريكان كإنه فضودين أيه inahaasi waxa soo horgalay hoos galaya sir badan oo aan ognahay oo kale oo qusay gudaha Soomaaliya laakiin hadda ma sheegayno maalin kale aan idin sheegi doona marka ma jiro ilaa hadda Mareykanka Soomaaliya muxuu ka rabaa istaraatiijo way kasoko uraniumta dhulka mu uraniumta laga helana waxa degan hadda Biladoglu u degan yahay ay furugo dhulkaas oo dhan waxa way uranium ka buuxda uraniumta warshado badan bay ku shaqeysaa electricity ga number 1 waa marka wax soo baara macnihi anaga qabiil la inaan taagnaa maanta dhan aan iscayno ama aan isxamanno macna ma sameeyneysu xanta dumarka loo daayo horka farmaajo Mareykanka uu la dhacsan yahay wuxuuna ku qaatay ereyga atanaazul waxaasi loo jeediyaa waa tanaazulay buu dhahayaa tusaale doorasho one man one vote aan rabaa isagoo leh way kula dhageen waxa la yiraahdaa adiga tanaazul adduunkana ma ogtahay reer galbeedka qofka mar walba waa tanaasulay dhahay farmaajo nabi ma ahan malaa'igna ma ahan muaddin ma ahan hadda ma fahmaysa waa khaa'in waay laakiin sawirka uu tusaayo reer galbeedka siiba Mareykanka sawir waxa weeye dawladnimo sawir tanaasul sawir ma arkayse mas'uuliyadeed ayuu tusayaa marka nimankan reer galbeedka Mareykanka u horeeyna wuxuu leeyahay annaga dalkan waxa naga galay dhaqaale badan maadaama dhaqaale badan uu naga galay hadda Ruush iyo Shiina inay banaankaas ku qaataan meel aan dhisnay ciidamo aan habaynay ilaa ciidamada Turkiga way tababaran mushaarkana 900 Mareykan ay diibe
turkigana ba intay iska soo galeen is waydiinaysa gaashanbuurta NATO ay ka wada tirsan yihiin ciidanka labaad ee ugu badan NATO waa turki horta shaqada inaa sida ogaataan waay markii afghanistan mareykanku ka soo baxay turkiga yiri ana tagay airportka haynaay sida keena muqdisho oo kale markii inaa ogaataan waay inahaasi saawgeed marka joe biden ninka la leeyahay madaxweynaha mareykanka hadda dimuqraadiga hadda jooga farmaajo si qaas ah ula dhacsay ana hadda kuu sheegay ergaas ana hadda kuu sheegay washington dc waa ku dhex jirnaa anaga haddana smc caddaan iyo madowba laakiin shakiga keliya ay qabaan waxaa weeye dadaalkooda inuu noqdo halbacaad lagu lisay china oo caradaas ka badan iyo ruush inay bannaan ka qaataan kow laakiin taa wuu ka dhaqaayaa yaa bedelaya booskiisii sheekh shariif sheekh axmed af ingiriis uu bartay stob uu bartay ugando jaamacaduu galay t libya marka laga yimaado isagoo tiib carabi ugu dadaalay ha ninka la isdhihi karo farmaajo haddii meesha uu ka baxo nabad iyo nolol ay ka baxdo waa lagu aamini karaa somehow isagaa ugu dhow hadda ma fahmaysa isagiina xildhibaanu noqday marka xasan cali kayre awowgiisu webiga sooma tallaabin marka intaas inaan fahmno aan isku dayno wa imaa farmaajo taa tanaasulay one man one vote waa igu qabsateen sooman ahaa intaasi waraaqaha way dacwoonayeen mucaaradka ninkan sidaas waay waan u tanaasulay waa la qoraa haddana ee doorashadii dadban waan diidnay extension aan qaadan extensionka haddana waa tanaasulu yiri haddana doorashada waan tanaasulay wareeji haddana ma arkayse doorashadii ku wareeji ra-iisul wasaaraha okay waan tanaasulay marka intaas oo tanaasul markuu maraykanka u qoraayo uu tusaayo nimankan dhaawac bay ku tahay yaa wax jebiya mar walba yaa ballanta ka baxa hadda kuwan layskuma aamini karo waay haye musuqiina si hoose waxa u goosta laakiin ciidamadii electronic in lacagta lagu siiyo oo i m f ta macnihi si nadiifa ma ogtahay iyagu combutrati waay wuxuuda automatic waay bisha 25 markay tahay shaqaalihii oo mushaar la-aan ah ma arkayse mushaarkooda haysta ciidamadii oo mushaarkooda haysta waagii xasan sheekh maxamuud generaalka iyo deblaha isku $100 bay qaadanayeen 4 bilood marka ay ka maqnaatana bisha 5aad baa $100 la siinayay hadday cabasho muujiyaana waxaa la dhihi jiray $100 iyo wax yarka ma arkaysa cambuuladan yarta aan cunayna iyo xelbariiska haddaadan ku qanacsanayn guriga hooyada aad iska tag madaxweyne xasan sheekh aad dhihi jiray iyagu daaray dhisanayeen aqallay jeexanayeen hanti bay guranayeen hadda ma fahmaysaa heestii xataa diinta marka laga yimaado heestii ay mas-uuliyiinta ay u qaadeen kooxda waa beri miya waxay ahayd hays odhan cidii kumaa arkayse aqalla jeexo hays odhan cidii kumaa arkayse afka buuxso hays odhan cidii kumaa arkayse ya caloosha buuxso nin xil qaaday eed qaadiye heyha macnihii haddii adiga aad ma arkaysa isleedahay laguma jeedo dee s m c baa kuu jeeda ilaahay baa kuu jeeda malaa'igtaa kuu jeeda shacabku way kuu jeedaan rag iyo dumar way kuu jeedaan masaakiintan 30 sano dhiban oo magacooda aa wax ku soo qaadanaysid daara aa ku dhisanaysid akawna aa buuxsanaysid ilaahay wuu kuu jeedaa insaankana wuu kuu jeeda iyo malaa'igtiisii marka sidaasi daraaddeed macnihii musuqaan la dagaalamay master tanaasulaan ahay waxaasi uu ka gaday maraykanka marka warka ku jira suuqee ah farmaajo qadar way ka baxday waxay doonaysaa qof kale inay dhisto waxaa ugu dhowaa haddii qof kale la dhisaayo ninka cumar maxamuud ee nabad iyo nolol ka tirsanaa cabdirasaaq eelaayow ninkay dhahaan oo baydhabo ku dhashay ku barbaaray oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo tiirarka nabad iyo nolol ahaa jagada sababta looga qaaday waxay ahayd ameerikaanku ka gadaayey farmaajo in booskiisi isaga lagu bedelo ninkaas ma la burin lahaa hadda madaxweyne ma u sharaxayaa mise uma rasaxna sheega dee markaasay soo ciriirsatay tii xumayd oo la dhahayay makaroni makaroni intay soo ciriirsatay doorashadii anaa wada hoos madaxweynaan rabaa maxaa wadaa ha daniyaaba ku yiri bee anaa ra-iisul wasaare ii noqonaysaa addoonkaygiiow addoommadii cali yuusuf leebatiyiine daniyaaba ku dhahay bee hadda ma fahmaysaa marka xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen doontiinu ay baxaadegtay dabayluhu ay ku qaadeen hadda ayaad social media waxaad ku haysataa dhallinyaradii social media ka hadlaysay sida hinde cusobleh sida cabdifatax imey sida anigaasi xataa aniga dhallinyaradan ka mid ahay nafsadaydii
هذا ما فهميسه إنك استوى معني تنت إيجي ربي بطيء وشام برضه حلي أنا إم بدن كوكو بيستي إسلام توه إيش أكتر تركي قاعدين هذا مر لونه ويراعي سا مر كإسكو سوى ده دوب معني حد السوشيال ميديا يسافر يستي إذا عدوا الإسكالاتي وحوتاجي هاي وحوتاجي هاي أنا جم ده حويني ما نسعدي لكن وحنا نتنازل لشعبك الصوماليات شعبك الصوماليات قرمه وتنازل شيء قدافد يا بك قاعدتي دورشد يا قلو عيسي إكران تهليل آوي حلبانة آمنة آوي آوي قدقي آدو لستي أفقنبيك آوي قدقي بسكوت لنانك آوي معاونة ذي لوكيني وصلاة الجمعة آدو قتكتي قميص آدو حيران إيربورك آدو يستاكتي بسكوت ديقي بسكوت لنانك مكرونيكي إشبقيتيكي أو معني دول بالد ديارد لغو كيني عيب تلعضي رئيس الوسائر دن آوي مساكين تي آسيس آوي بكارا يدو لغو إيبين أي سومينا نارك سورد سو معني لما سو بندقين فيديو يدو ها هذا ما فهم إيسا هذا أنت ما حا تنازل شا تنازل مجرو فينيت اللا موزيكا وحاق ورنان وحي النقلان سيدي قدق الروش كا يوكرين آدو مقا عوضي أوكالي بل عم باعوري وحبك مجران هبر ويسلا أنتو كتك مركا ولا ليال وأكون شاكي شلي لايف عن سوق الأمريكا بارلمان كانوا إيمانا يا وحنكون شاكي رئيس الوزراء كوا معارض كا أو أديك حتى معارض هذا ترى أنا كا معارض أنا هاي موقت هاي ورك سيدو يهاي بالله شاكي شاك هذا المدرب أو أنا كا إقدر للشيء أو ما يلنا أيه تلي ياش يسوق يري وحكو يري دور الشدة أمن جدا أنا كا إقدر أمرقات كوا بالسوء بودي واحد ينك لقي تلي ولا أفجن بيه dalka waxa la wareegay aadan madoobe mucaarada qabsaday waxaan dhahay waa degdegaysan hooyooyinkiini wali way irmaanan yihiin ma aidan korin siyaasadana ma aidan akhrin waa soo baxdeen idinkoo cagaboorey ah sunday people magaala soo gashay shaqadii ugu horeysay aad bilowdeen waxa weeye idinkoo suud wata inaad xafiis fariisataan hadda ma fahmaysa mad madow allah ku yaqaan waxna aidan ka aqoonin warqada sida loo qoro waa sheega marka روحان داي آدن مدوبي بوسكي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيو لوريغي روبلي أو قرشينا أيي إن مركا فرماجة مشرح أو نقضه إن أو كلت دقو كرسيغا أو يرادو تاليها قوت إعيدا مدوا آنيغا إلان مروال بقف جنبي بو رادين أيي واتان لفتا قرين أو شاقا أو يري مركا سدح دو كرسي إسبارا أو لكتي روبلي يكان فادي ياسين أفراد لفتا قرين أو هادلي وحو يري isbaara qori wada taano laba tan jiraan diiday anoo konton sano jira ma aqbali doono dadba waxay doonayaan isbaarada anaga noo dhiganaaya in xafiiska ay si joogan waqtiga ay ku dheereystaan hadalkaasi lafta garan wuxuu u tuuraayay roble maxay yelee maalinta gudoomiye baarlamaan la doorto ya de roble meesha waa ka baxaya hadaba sidii bay noqotay xitaa gudoomiyaha baarlamaanka markii la dooranay intaan la dooran kor Switzerland Geneva joogay subaxii uu habeenimo duulay habeenimo isagoo markuu duulay ciidamo la hadlay wuxuu geeyay afasiyoni si xildhibaanada ay u laayaan waatan 8 saacoo habeenimo xijaar idaacada uu la hadlay uu yiri cidii meeshaas tagtaa anagu masuul kama nihin oo mucaaradka caynayeen ay lahaayeen xaniye maba lahayne maba ma aadan lahayne maxaad awl macni anaga amniga sugeyna aad u tiri meeshan xaniye kuma heesidi laakiin warka sidoo u dhahay iyo sida ay uga faa'iideysanayeen laba yahay isla maalintii dambana iyagoo ordaya waa tii macalla danigood uu la socday xijaar ay raali gareen u geeyeen roblana uu dhabta ugu fariistay xijaar uu yaabay ilaa niman kare waqooyiga garan maayaan sool iyo sanaag xataa waa waqooyi nin raga macnihi in uu soo baxo oo dhabtaada ku fariisto ceeb waay carabta waad ogtihiin nin raga haddii garkaaga uu qabsado saas uu ku dhaho soomaalidu ma ogtahay marka ay tuugsanayso carabka garkay qabsatay ya cami carabka saas uu leeyahay war iga tag macnihii qofka duu garkaga qabsada khaniis way macneeda marka nin soo socda raisul wasaari dhama xijaar dhabtiisa markuu ku fariistay xijaar uu yaabay war ninkan ma islaantaada war maxaa qal war waa maxay war waa sidee hadda ma fahmaysaa ruqooy dhaqankaas ay leeyihiin marka isku soo wada duub waati xijaar loo tagay ii geeyaa ka dhacday aniga warka been ma ka sheegayo aadan madoobe marka waxaan sheegnay shalaan sharaxaynay war hala boodina aadan madoobe mataliyaha guud ee ciidamadu qaatay ana taliyaha guud ee ciidamada muu yiri mise wuxuu yiri amniga doorashada maalmaha doorashada ay socoto aniga ayaa la iga amar qaadanaya
سو كما دغنان ايدن دهي ماركا ان روبل داقد لغا سارايو سي اوسن او هويسنين قربودات كله يو انا دلك مدحوينه كا ماركا فرماجه او رشحو انغا ساسان شيغني سيدي بين نقطي وايي ادن مدوبي سي كاستا لوغو تغي وا لوغو قساري اني وا كو شيغ ادن مدوبو هو خرودان كو دحاي 7 معلومات بان او قبطي maanta meeqa maalmood meeqa maalin bay u tahay aadan madoobay walaaliyaal anaga runtaan wax ku kala goosanayna cidii rabta qiyaali inay isku maaweeliso iyada ay u taala su'aasha aan ku weydiinay waxa weey aadan madoobay 7 maalmood ma u buuxsantay mise way u dhimantahay sheegade adinkaan idin ka rabaa jawaab hadii aadan madoobay 7 maalmood ay u buuxsantay ballanteena 7daas maalmood bay ahayd waxaan ballan dhiganay aadan madoobay haduu mucaarad dhaba yahay oo sida uu sheeganayay ay ka dhabtahay 7 maalmood gudahood aan u qabanayna 7daasi maalmood hadii kiiska Sheekh Muqtar Roobo Cali Abu Mansuur uu u doodi jiray ku dhawaad 4 sanadoodna xabsi ugu jira Farmaajo iyo Faad Yasiin hadii baarlamaanka uu keeno sida hadda macnii doodaha taagan xildhibaanadan Ceelwaaq iyo Gado kiis walba kan Muqtar Roobo waa ka horeeyay waa muwaadin waa hoggaamiye dulman oo xiran hadii kiiska Sheekh Muqtar Roobo Cali Abu Mansuur uu keeno baarlamaanka Soomaaliya sida Rooble uu u keenay 48 saacadood uu ugu qabtay Faad Yasiin kiiski ikraan taaliil faarax isla markaana loogu soo jawaabay hadii aadan madoobe 7daasi maalmood gudahooda Muqtar Roobo waa in kiiskiisi farta laga soo saara waa in baarlamaanka la geliyo mooshin waa in laga doodaa hadduu 7 maalmood uu dhihi waayo oo si dhab ah serious uu ka noqon waayo aan ahayn igu sawir waxaan ku dhahay meesha aad ku tirinaysaa waa taqaana aadan madoobe hadii 7daasi maalmood gudahooda aadan madoobe Sheekh Muqtar Roobo arintiisa serious uu ka dhigo baarlamaanka uu keeno halay igu soo wareejiyo uu istaago waxaan ku cadeynayaa Sheekh Muqtar Roobo macnaheedu aadan madoobe in uu mucaarad go'go'ay yahay ay ka dhabtahay maxay ii sheegtay markaa hadda meeqa maalmood bayna dhaaftay aadan madoobe meeqa maalmood uu qabaa 5 maalmood ma gaaray goormee la dood sheegade goormee 7 imisa uga dhiman maalinta 7 ay ku dhacdo ila soo hadla aniga maalinta 7 ay ku dhacdo hadii Muqtar waayo madaxweynaha soo socda waxaa la dooranayaa in 2 weeks saasan sheegay 2 isbuuc gudahooda fursad wuxuu haystaa hal isbuuc hadii madaxweynaha uu yimaado ama hawiye ha noqdo ama daarood ha noqdo already way isku dhamaatay hawiye daaroodna Muqtar Roobo Colbay u yihiin nin geesi oo haliyeeya ma ogola sidaasi daraadeed macnii markaasi hadda kadib wax goosanaya aadan madoobe isagaaba sheegay bii decretada madaxweynaha iskale gudoomiye baarlamaan malee qudbadiisa ku jirtay laakiin hadduu decreta leeyahay hadduu wax qabsan karaa hadday u jilcisan yihiin labada dhinacba hadduu dhiil la gaari karaa meel yaraan ka tusaa marka odowaa Yuusuf Raabige taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xaguu ku iiday ma dhuusama reeb ku iiday ma garow ku iiday ma hargeysa ku iiday ma kismaayo ku iiday ma garbahaare ku iiday ma muqdisho ma baydhabo sheegade waa su'aal la idin diray xagee buu geela geeyay nimayo umul iyo dhaqtarba siday wax u ogihiin wax uma sheegan hadda ma fahmaysaa aniga laakiin hal hays baan leeyahay hal hayska aan leenahay waxa weeye waqtiga ayaa wax ku bari doona waqtiga wax badan ku bari doona ee bal aan aynu dhowrno maalmo maalmo aan dhowrno waqtiga insha Allah hadii naftaana qabno wax badan uu waqtiga wax ku sheegaya walaaliyaal halkaas aanan u dhaafin baarlamaanka kulankiisa maanta marka nabad iyo nolol saacadan la joogo way isugu duba dhacday hadii aadan madoobe laga baqay haddii mucaaradka aadan madoobe ay ku faanayeen dee aadan madoobe nin digil iyo mirifluu noqday ani war waa kuu dhameeyay caruur lama hadlayo qof weyna la hadla aniga ha baarlamaanka maantay aadan madoobe ma yiri mise ma dhihin qolada Ceelwaaqo waad fadhin kartaan maantay qolada Garbahaareeyo waad fadhin kartaan 32 jooga maanta laakiin hadda kadib qof aan sharci lagu soo dooran baarlamaankan ma soo galaayo xalay maxaan kuu sheegay waxaan kuu sheegay Rooble iyo Dani way la kulmeen aadan madoobe waxay ku dheen kuraasta nool meel mari ha sugin uu yiri 17 September dhinacna uga leexan maayo Garbahaarey baa lagu qabanayaa
أما قفكي تجي كرهاتكو قفك أن تجي كرني سجى أطلع وأقص جويي حتى نوحي كضيين 50-50 نوكلا تور بينهن سديد حل دبان النجنة سي سديد نفر مع جسي إسكت نافو يري أدين كيدين تطلع مايا هذا دور شرطان قربهر رهلا تقو قديان دي سايا برتاس على وقوق بنا دور شرط سيدا قبل الله كلا لوقوق بتي أكله ويا أرين كاسي إن أجره وحد للوا وحنكو شجعي إن شيخ شريف شيخ أحمد يا حسن علي قيرة يا داهر قيل لي الله فتجرين هبين هرا لكل ماي إن أي أتجان نكلا يرادو أذن مدوبي أي كل هن حد جاي سنين دني يا راب لوركودة صاحب لحية طبعاً كان كرسي يا دني أنجو سيرسي أن وده جوجنو صدّن صدّن أن كت مقاق دانو حل دبان ترتنك أيو دنيا إنه نجا كرمرو وأنا بلما بدنو نجا بحاي صاحب فرماجو وده سهال حبك سينين دني ساسي دهنا أن كده هذا مدوبة مركا ما أنت برلمان كمحيوري محيوري شايعة نماي ولا بدي نبا ما أنت فردي لكن هذا كذب قف على الدوران محو أصعدا قوان كيسو قوان يحي قربها الرأي قفكي ربا دورشاد هايسك حادريو وهي قربها الرأي ما تجي كران أحمد مدوب يتيم كاسي مايا محي أتجي وايين وحي أتجي وايين كو مركي تضبية 8 سبتمبر لسواسي حيحي سببتا كراستا لحي طبان ما أهين كراستو أفري لباتن بي أهين annagu garbahaaray ma tagi karnay farmaajo sideed banaanka nagu sii ciirin adigana 16 kaaga qaado waxa markaasi yaa ka wakiila marka la yiri lafta gareena wakiishay lafta gareen hadda kor markuu kismaayo aaday wakaaladaas u socday hadda balantii waa la joogaa dhawdi hays gadiinin bay ahayd anigu wallahi faan kugu sheegay hadda ma fahmaysa kuraasta horta macnay 24 ay ahaayeen sideed ma ahayn 16 ma ahayn هذه مركا جربهاري أي تجي كران أحمد مدوب أي تيم كيسي كراس دورشة أي كسو هلي كران أفر يلا بعطانك كرسي با لو ما كلا نفسدين يدور نصم رب للجوجو وحمر كاسي لجو أمي أو قلين كلا جدوجي أذين كان السديد بعد ليديهين أنا جانا لحي طبعا بانلنا هاي بنان كاس أنك لا مرنو أرتعني وحرب عدالة إن كاظلو aadan madoobe nafsadiisa inaan u sheegan raba aadan madoobe hadii kuraastaasi lagu celinayo heshiis hadii la buriyo heshiiska hadii la buriyo maxaa dhacaaya heshiis hadii la buriyo maxaa dhacaaya adna waa buri kartaa hadii heshiis fiiri qof aad heshiis la gashay waxaad heshiis kula gashay niyo $8,000 macni waxaad isku haysataan $24,000 baa ninku gula dhigay أفر إلا بعطنك يكون الدولار هدوك وقول لدقي وحا المستور لقا دقي نيو سيديت كون الدولار قادو لعاكتنا وي مقانتا هاي قفا كيني دونا أني غان اللي حيطوان كون الدولار عن لي هدو سيديت دادا كون كو اكاو أني غان عدي لعاكتا هاس اعتماد اللي حيطوان كيغا كون أنا اسكالي سيدا ساكو بلانتين قالين آت معني آت سيحدين أما كتاب آكو مرتين بلانتوا بلان هدار دارتيد يدادان دارام بلان وا بلان ناك وحوي نكاها معني كاحرة نن قول هرت بلنت لك جلي ساسي هدي نكي العقدي وكانوا سديد يكون وقاطن نكي أدي أنا ليحي طبعاً كيكون أخذ معني ليحي طبعاً كيكون لجوسا وده نكان هذا نو كله جو سديد يكون وقاطي هذا نو ليحي طبعاً كيكون لجوسا وده دو كله جو محي نقول إيسا نتيجة ده وحي نقول إيسا نيو سديد دايدا كنا إيسو علي لحية طبانكا كنا أنا إسكالي هادا إي كووا مركا هورتا آذان مدوبي وحانو شايقا إيا إي رقا لاميدكا أو أرينتان كنا حجرة هادي هشيس كتضبية طبانكا سبتمبر سديد دودو أي قاتين أحمد مدوبي إيو قربها رينا لحية طبان هدودي ما أوي ماان كرتان مرقاتي أي لهايد وحالوغا فرديا آذان مدوبي إنو يرادو سيدي دي يلحي طبانك با حد هلقا سوى بالله با كو عدالة دساس واي بكاس هشيس كهدي لبوريي وإن from zero لقا سوى بالله با نط إن لحي طبانك عن معاني كلية لقو النقضو هشيس كاللباتان يأفر واها أفر يلباتان كي هشيس كهدي لفلين وايي
أحمد مدوبي سديد دي سقو قاطي هذا نلحي طبعا كان أصول دكتي عدالة إلهي بيتقان وحيت الماما يسا إن كو سديد دي لحي طبعا كبا أفر لواتن كي كو أول لقوه الشيء هذا إن فروم زيرو لقصوا باللابو هذا إيه كو لصو دورت هرت عدالة سيدا سيت الماما يسا ما كان نقول كرا مسا كمان نقول كرا أي مطال وإما بوح لحي طبعا كرسي أجر بهري كاربوسي نينك جري لحي طبعا كعل وقنا كاربوسي كل برلمان كيسوق جلين يا كدم بي أرنتان سوكسي وحا كدم بي نما يدهان فرماجو بوح وشقيسوي رنيو لعقتك قاد أديك نتيجة ماشي كل ما عندونتو وانو جرانينا ماشي كل ما عندونتو وانا قانا كودي كشبسو أدي قاعدة بيسادة كوة قربهارينا كقاعدة كارر أسامي هسوى قلان بارلمانك كوة عيل واقنا كقاعد لعاقتا كشبسو كارر سي نتيجة دو حين نقن دونتا لبادة با إلا إريو تدوية تمانك سبتمبر لون نقضو قربهاري دورشادة دي بلوغو قبتو قربهاري مركا وحا معنية كسو بحاية إسلا كوي تيجي كري كوي تيجي كري شالي حدنا تيجي كري أمبا تيجاية كواس أمبانا سو بحي دونا هذا ما فهميسا مرك معني كارر كان قابك لو ديبي دد با اسويديناي وربوح كارر لو ديبي كوانا ووسي كوانا ووسي فرماجا لوك مرك ولاليال وها حسيد مدن مرك عبد حاشي معارض واي ها الله هيدا نينك ديريت اي هبر اول لكن ما حين دين كو ارتين مانتا انا وحان ايدين دهي ور عبد حاشي هو حروضي اقل كسر قدوميها كو حيجين كان لباد وحا كو غوليستاي مرغا اي معلول ساسان ايدين دهي waxaan idiin sheegay oo kale war abd xaashi wiil uu dhalay ba loo dhiibay maaliyada nisa ninkaasi dhan baa loo riday nisa ma taqaana hay'adda nisa loo yaqaan sirdoonka Soomaaliya maaliyadeeda wiil uu dhalay abd xaashi loo dhiibay gudaha ma galay mise ma galin abd xaashi markaa way maanta muxuu yiri markii hal la dhisa la yiri gudigi doorashada عبد حاشي وحو يرى أنك 4.5 توسا كما إيمانين أقل كسر وحو كل سنة قبل الله ماشا أنا ما عمل قبل إذا كل سنة لحظة قفوت قدقة أقل كسر كإيمان هايو شن وحان كل إليني ما عمل قبل إذا حالنا أنك أيا مقعابانينا وركو ودي كوي هو سنة محيدهين 4.5 aan ku imaanay 10 wuxuu ka imaanaya markayse kan hoose halna gudoomiyaha baarlamaanka keenay 10 wuxuu ka imaanaya 4.5 fahan labo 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 shanta beelood ee labada qoomiyadood mayga imxaaga intaas 17 waay hadaba isla abd xaashi aan ku noqono marka uu ku celinayo maamul goboleedyada markuu ku celinayo anagu goboladan matalna markuu leeyahay ya qartaato ma gelin haddii ogow waagi hore qartaato gelin jiray jaa ninkan xaqgu inuu yahay hadda waad u jeedaa uu la shaqeynaya marka waan soo celiyay markuu leeyahay muxuu leeyahay lafta gareen hala keeno ahmed wadoobi hala keeno puntland hala keento guudlaawe hala keeno qorqor hala keeno shanta maamul goboleed markay keenan min hal kan lixaadna aniga gudoomiyaha keenaya anaga keensanayna aqalka sare maamul goboleedyadii xishmaday muujada in this point hadaba xishmadaasi maxaa ku duugan waxaa ku duugan gudigan haddii maamul goboleed kasta hal ha keeno la yidhaahdo afar waxay noqonayaan murugay iyo macluul halna mucaarad say ku noqonayaan kow lafta gareen kan uu keenayo mucaarad muu noqonayaa mise muxaafid guudlaawe kan uu keenayo mucaarad muu noqonayaa mise muxaafid qoorqoor kan uu keenayo mucaarad miyuu noqonayaa mise muxaafid puntland yaa soo magacaabaya madani mise karaash yaa hadda madaxweyne ka ah puntland karaash okay karaash ay u badan tahay saddexaad haysatay kii puntland awal mucaarad ahaan jiray dani markuu joogay hadda wuxuu noqonayaa muxaafid
أحمد مدوبة وشمس لقو قادة مركا أحمد مدوبة معارضة كيسيا معارضة كلية مركا كان عبد حاشين كدر محافظ واي ما يشاء وحكسه بعيسى شن محافظة إيه هالمعارضة أحمد مدوبة أوكينا هذا يقو يرتاح كو 4.5 كان هو مركا لقو صور نساينا أدم ندوب ميدو لأي ماضي حق اسكدي لكن حلبان ندي يبدين 4.5 هذا يعني معارضك ما يبدين مس محافظك محافظك يبدين واحد دليلكم قفلا قدقي دورشده قدون كمرك اللي بيساي تضبوا حي النقدين محافظ صد احنا معارض لبد لبر ميلان وحي النقدين محافظ لبا درع وحي النقدين محافظ لبا بيشناده وحي النقدين محافظ هل هويه وحي النقدين محافظ لبا دارود معارض النقدين هل هويهنا معارض النقدين ساسو كل اسمي طبانكي قدق أحا ما يسكو دي دنة مركا ما حاد إيش شاكت مركا تضبية طبانكي أو قدق قبان قابضة دور الشادة حقوق موقتا أول وحاولا لقا قبي آدن مدوبي أمو بحاشة لنك لأرهوغا وسيدي روبلا أرمو سمايا أرمو وحكا لوريجيا أرمو قدق سيدي دبان عد أوكري أرما عبد حاشي ما أنت ما أركتين قديك ملا ديسي بس الله ما ديسين محيو كل ديسي قديك مرك قديك محيو كل ديسي هاي ما شارت تيجي هذا مرجعي معلول واي ها إسكت دبوا ريجت إيو ورقد لجدية إيو أنت كجلي إيو وإسكت دماغته مرك إن هاسي مرك هي جوكتو ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن وحي مرك لا إذا كوجو علينا يسوي إذا لا ذا هاي وقت جا أيا وحبذا كبر دونا قبل أينو دورنا مالمو هذه نفطة أما ميت كعثية أنا لديهن وحيابا بدن باجرة هذا المذوبي معارض مياه مركا لان كوكو علين دونا تضبادا مركا ينوب بحسنتو شيخ مختار روبو هدوك هدلي وايو وقروري أنا قل لكن هذا معني ما بوي دينا يبا هذا المذوبي معارض مياه مثلا محافظ مياه أنا حسابته ما يقال قلتنا أنا وحبا وأنا وأقاي ما شو جروا أقاني هذا المذوبي I know very well هذا ما فهم يسا dilalka la galay baan ogahay meesha uu barkan yahay baan ogahay macnaheedu wixii la kala goostay baan garanaya hadda aniga inaan fasiro ma baahnay marka walaalayaal baarlamaankana kulankiisi maantay waxa uu ku soo dhamaaday waxa weeye gudigi oo la dhisay doorashada madaxweynaha iyada oo gudigaasi si aanay ku faraxsanayn mucaaradka loo dhisay si ay ku faraxsanayeen murugo iyo macluul loo dhisay انت سوى ديغا هيسا وحان كسو قبا قبايني دي الهي اكرال نقضو مال انتي سدحاد وحان ادين لان هاي عيد مبارك مركو قول رئيس مالو البقى جوكتان لبدا قوم يدود ايسا مالدو كاكوبان تاي مايقيم حاجة وحان كسو قبا قبايني يا مركو ولا ليال وحان ادين لاي هاي معارض وحلي راد مجران ويكالا تاقين سلان ايكالا تاقاي هدان كوشي يعني waala kala dhuntay habar gidir qolada la yiraado hal nin oo nin kale codsiinay ma jiro ha nin walba wixii saxbu ku gadanaya wixii leeyihiin 12 xildhibaan bay leeyihiin haday rooyin waagi dawladdi 6 meeyadii 3 ilaayeen habar gidir oo dhan qabiil la yiraado eelay oo buurha kaba iska leh oo degan ayaa ka codad badnaa 8 xildhibaan 7 6 buu lahaa hada ma fahmaysaa marka 12 xildhibaan ay leeyihiin habar gidir waxay ku raadsanayaan qof walba agaasime wasiiro dawlo wasiiro ku raadsanaya marka aniga waxa la yaab leh nimankii digil iyo marifle mailand kuwan dani hoos fadhiya adoomo u ah adoomada u sii aha oo wax ka sugaay ayaan anigu wali la yaabanahay waxaan u malaynaya malaayinta miskaxdooda xorowday ee mailand hadda wax badan way faa'iideen wax badan waa u faa'iideen hadaan nahay bahda warbaahinta kubahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC wa kuwan hadda Saciid Cabdullaahi Dani kuwii damu jadiid kuwii kale Aala Sheekh Villa Soomaaliya ay u galeen way xaroodeen kuwaas xaroode Cabdi Qaybdiid kitaab wuxuu ku dhaartay xaramka laga keenay kitaab weyn ma aragtay farmaajo agyaal oo markuu masaajid ku tukanayo shahaadada masaajid la yiraahdo kitaab weyn ayaal oo qofkii ka shakiyo uu ku dhaariyo Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri inuu roob la anaa ku keenay anaa wakiishay waan khaldamay khaladkii aan galay iga cafi
walaalow hadda kadibna ra'iisul wasaare ku keeni maayo jago kalena ma doonaayo waxaan doonayaa oo qura waxaan ka rabaa kaliya agaasimayaal iyo inaa wax ii garatid haddaad soo noqotaan haddaad tihin nabad iyo nolol bas waay dhibkii uu ku geystay rooblana macnihi anaa dusha saartay mana isnaqaano markaasaa marka wuxuu yidhi farmaajo niyow aniga sideen ku aaminaa ha sacad haddaad tihiin sagaashan jirkiini ciraystay kor iyo hoos dhaban cadsuu u dhaqmaayo waan u jeednaa kitaabka ilaahay isagoo ku dhaartay waa yahay kii roobla ahaa isagoo 50 jira siduu u dhaqmay waan u jeednaa marka adinka sideen idiin aaminaa markaasaa wuxuu ku yidhi niyow waa runta aaminkaagu yar yahay waxaad yeelaydaa kitaabkii weynaa ee xaramka lagaga keenay farmaajo waxaa ag yaalla kitaab weyn oo xaramka laga keenay macnihi sida cabdi qaybdiid oo kale kuwa waaweyn mujrimiinta waaweyn ma aragtay uu ku dhaariya laakiin ma oga kitaab yaraan iyo weynaan male cabdi qaybdiid iyo saaxiibadiisana waxay aaminsan yihiin kitaabka weyn inuu qabasho og yahay kan yar in qabashadiisa ay xoogoo daciif tahay wuxuu yidhi kan yar ha igu dhaarinine kan weyn ee xaramka laga keenay igu dhaari inaanan kaaga bixi doonin inaa garabkaaga ahay wixii kaasoo horjeeda inaan kaaraha la dulmari doono hadda ma fahmaysaa kitaabkii weyn ku noqo muuqaalka maalintii iidda ahayd cabdi qaybdiidma wuxuu la tukaday rooble oo adeer u yahay mise wuxuu la tukaday farmaajo fiiriyade muuqaalada adaha baran waaye cabdi rooble maalintii iidda ahayd xataa caruuriyaa ka kala cararay beerta iyo meelaha markuu tegayay wax la tukaday mabal sala maxanigi ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay dartii mas-uuliyaddan la ii saaray adiga yaa mas-uuliyad ku dhiibanaya makaroni leba tahay waxaa tahay waa la ogaaday marka cabdi qaybdiidaa cararay farmaajo u cararay la tukaday wuxuu yidhi niyow waa ku ogahay kitaabka weyn ee xaramka lagu keenay igu dhaari kitaabkii weynaa ee xaramka laga keenaa lagu dhaariyay cabdi qaybdiid farmaajo ku dhaariyey in mar dambe usan daacad ilaahay inuu noqon doono wuxuu yidhi laba daarood maa ii kala roon laba gaal iima kala roon ee kayga galbeed manihi danina waa kii manihi kuwiina gumaysanahay marka kanee la qaatay ma reexaan meeshaan laba daarood baa tartamaaya qadiyad hawiye ma taal kitaabka gacanta ii geliyu yidhi kitaabkii xaramka lagu manihi laga keenay farmaajo yaabuu leeyahy ma ogtahay suufi suufina uu ogyahay mararka qaar macnihii ko markuu filada imaanaya wuxuu yidhi xaramka kitaaba layga keenay weyn waxaan la yaabanaa cabduqaasim salaad xasan baa maalintii xamar markuu yimaaday madaxweyne markuu noqday oo ballantii uga baxay rra iyo shaati guduud maalin iid ah wuxuu salaad ku tujiyey steediya muqdisho salaadda markuu tujiyey idaacaddaa laga soo daayay idaacad uu furtay baa jirtay madaxtooyadiisu waxay ku tiilay kuwa hawiyaha kale way u diideen middaan cabdullaahi yuusuf uu furay villada wuxuu ka dhistay tribuunka agteed markaasaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar uu yidhi mogta markuu salaad tujiyey marka nin suufi ah oo meesha taagnaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah oo kan ma madaxweynihii hadda lasoo doortay ahaa oo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata muu leeyahaa kan soomaaliya ma xukumi kara uu yidhi macnihi wuxuu arki jiray ninkan yacnii siyaad barre oo ma arkayse markuu khudbadaynaayo waxaan farayaa dhahaya saa dhahaya ama radhiibaya marka ninkan jilicsanaantiisi dhulkaanoo isbaara meel walba taalla rabbanaa aatinaa xasanat wa idin salaamaya roobaa i helay kulanka baarlamaanka sidaasuu ahaa warxumo tashiil weeye murugo iyo macluul qof kaley wataan waa been ilaahay ma arkayse garbahaar reyna waa lagu noqon doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato nafta laysu dhiibay laysma siine ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam walaalayaal idam alle jannatul firdowsa firdowsa